kulanti waxaan wanaagsan daawad al halkaoo muuqaalka t v waxaad ku soo dhawaataan barnaamisureedkeenna qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doonno waxaa qeyb ka noqonaya in ka badan todobadal oo reer galbeedka ka tirsan oo hub dheeriya ku taageeraya isral israel afka ayay furatay mareykanka ayaa bilaabaya afar iyo toban bilyan hub laga bixiyay ayaa israel lagu caawinaya wararka ugu dambeeyay saxbie ayanu eegi doonaa ma waxaay weli rabaan reer galbeedku in israel ay sii wada gumaada ee ku haysa falastiin mise inay bariga dhexe wadamada ku yaala ay ku gumaysato wararkaas ayaan saaxiibiyaal barnaamijkeenu ku faaqidi doonaa soo dhawaada sharcidejiyaasha mareykanka ayaa dib u cusbooneysiiyey reexitaanka ama bixinta gargaar dheeri ah oo la siinayo israel kadib weerarkii iiraan dalal badan oo uu ku jiro faransiiska jarmalka biljumka iyo sidoo kale kuwo kaloo reer galbeedka ah ayaa u diyaarsan bixinta hub iyo sarad milatary oo lagu taageerayo israel si ay isaga caawiso sida iyagoo ay sheegayaan weeraro kaga imaanaya dalalka bariga dhexe oo cabsi weyn ay ka qabaan waa sagaashan sharcida diyaal oo ka tirsan gogoreeska mareykanka ayaa ku booriyay afhayeenka aqalka mareykanka mark johnson warqad in uu si deg dega u horumariya intasharciyaedka maalgelinta shisheeye oo ay ku jiraan afar iyo toban bilyan oo lagu caawinayo israael oouu maraykanku keliya bixinayo faransiiska lacag dheeraad ayuu ballanqaaday si lamida biljamka talyaaniga jarmalka iyo dalal kale ayaa lacago dheeraada ballanqaaday oo ay ku taageerayaan waddankan britain ayaa ah dalka labaad ee ugu taageero badan marka loo eego israel mareykanka marka laga soo tago iyaga yaa l ahaa la wadanka labaad ee taageera halka faransiisku yahay kan saddexaad ee sanadda dhaqaalaha iyo sidoo kale waqhtiga ku bixiya taageerada israel warqadan waxaa loo diray axaddii shalay ahayd iyo sidoo kale waa axaddii ilaa shalay oo talaado ahayd waxaa la soo wariyay inay daba socotay weerar aanu horey loo arag oo iiraan ay ku qaaday toddobaadkan bilowgiisii kaasoo ahaa boqolaal gantaalo ah iyo diyaaradahaan duuliyaha lahayn inay ku riday israiil oo ay uga argoosanayso weerar lagu hoobtay horraantii bishan lagu qaaday qunsuliyada ay ku leedahay caasimada suuriya ee dimashaq waqhtigu waa nuxurka waana inaanu hubinaa in aanu gargaar muhiima la gaarsiiyo israaiil io xulafadeedaba dimuquraadiga ah ee wajahaya hanjabaadaha cadowgeenna adduunkoo dhan ayaa lagu aqhriyay warqad kooban oo ay inta badan saxiixeen dimuquraadiyiinta laakiin sidoo kale ay ku jiraan sharci yaqaanada jamhuuriga sida joe wilson oo ah gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee bariga dhexe ee aqalka wakiilada waxaanu ka codsanaynaa in aannu sakaxadda dhigno xirmada kaalmada dheriga ah ee golaha guud waa guurtida si cod deg deg ah loo bixiyo markaan soo laabanno isniinta iyo maalmaha soo aadan dhanka kale hakim javres oo ah dimuqraadiga ugu darajada sare ye aqalka ayaa ugu baaqay sharcitadiyaasha isniintii lasoo <laughs> dhaafay in ay meelmariyaan shan iyo sagaashan bilyan biilka maalgelinta shisheeye oo ay ku jirto gargaar yukrain iyo israil labadaba <laughs> la <laughs> siinayo bishii febraayo sanadka ayaa meel mariyey cabirka laakiin cadaadiska ka imaanaya muxaafadka xisbigiisa ayaa horseeday joson oo rebublikan ah in uu xanibo cabirka aqalka si uu sharci uga noqdo mareykanku waa inay ansixiyaan labada gole ee koongareeska mareykanka uu saxiixo madaxweynaha dhacdooyinkii halista ahaa ee isbuucan tegay ee bariga dhexe iyo sidoo kale bariga yurub waxa ay hoosta ka xariiqayaan baahida loo qabo in koongareeska maraykanka uu si deg deg ah wax uga qabto waa in aannu isla markiiba qaadnaa sharciga amniga qaranka ee laba geesoodka ah iyo midka dhammaystiran ee u ansixinayo sanadka isla e, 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 markiiba jafron ayaa qoray warqad saxiibada qaaliga ah ee isagoo kula jiro aqalada mareykanka isaga oo ku sifeeyay codbixinta sida jaargel ama sidoo kale daqiiqadii ugu dambeysay ee ay xildhibaanadu qaateen go-aanka kama dambaysta weerarkii iiraan ee israel ku qaaday isra-el goor dambe oo maalinka ahayd waxa ay sababtay qhasaare yar kadib markii intaa kadib gantaalada waa la xagameeyey ama la qabtay ayaa dib u sucusboonaysiiyey in aqalka mareykanka uu ansixiyo sharcii sanadka ansixinayay oo dhammaantood ah in hub iyo sarad la siiyo israel laakiin dhammaantood waxay hoos u dhigeen baaqyada ku saabsan gargaarka deg dega ah ee dowlada israel habdhaqankeeda dagaalka ka socda marinka qasar xisbiga jamhuuriyiinta ayaa isku dayay in ay kala furfuraan gargaarka ukrein ee maalgelinta israel taa badelkeeda sharcidojiyaashi jamhuuriga oo u badan ee kuwa taageersa ama kasoo horjeeda ayaa sidoo kale isku dayey inay ku xiraan ajendahooda siyaasadeed ee gudaha xirmada gargaarka israel tusaale ahaan sanadkii hore aqalka ay maamusho jamhuuriga ayaa gudbiyey israel ama u gudbiyey aaroibcsn bilyan taasoo dhimaysa maalgelinta adeega daqliga gudaha ee ir st loo yaqaano wakaaladda canshuuraha e mareykanka guurtida may qaadan doonto soo jeedinta iyo in kale ayaa weli la isweydiinaya qaar badan oo ka mid a shalcujiyaasha mareykanka ayaa cambaareeyay weerar iiraan ay ku qaaday israel iyagoo ku sawiray israel mid dhibano ah gargaar aanu loo meeldayin laakiin iiraan ayaa sheegtay in ay ku wahawlantahay isdifaacida sharci ah kadib markii israel ay ku eedeysay weerar cerka ah oo kowdii abril lagu qaaday qunsuliyadda ay ku leedahay dimashak kaas oo lagu dilay toddobo xubnood oo ka tirsan ilaalada gacaanka islaamiga ah oo ay ku jiraan labo jenaraal maamulka madaxweyne jo biden ayaa gebiahaanba diiday inuu cambaareeyo qaraxii ka dhacay qunsuliyadda dimashak balse maraykanka ayaa hadda baaqayain xiisada laaboojiyo waa washington oo israel ka caawisa in ay soo rido boqolaal diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ah ee iiraan iyo gantaaladii ay waddankan israel ku riday ayaa guul ku tilmaamtay dadaalka lagu doonayo in lagu fashiliyo weerarkaas isagooo soo jeediyay in israaiil aysan ka jawaabin weerar kalena aysan qaadin koongareeska xubnaha labada xisbi ee waaweyn waxay ku baaqeen in mudnaanta la siiyo taageerada mareykanka ee israel oo keliya waa faalooyinkii ugu horreeyay ee ku saabsan weerarka iiraan dabyaaqadii isbuucan bilowgiisii ah hogaamiyaha aqlabiyadda sanadka jamhuuriga michlon waxa uu ugu baaqay koongareeska inay qabtaan qaybtooda si ay u taageeraan israel daahitaan la-aan ama si deg deg inay u taageeraan kaabista amniga qaranka ee ug ama sugaysay bilo f waa ficil ah waxa ay siin doontaa agab muhim ah israel iyo ciidamadeenna milatariga ee gobolka ayuu yii ama ayuu yihi hadal uu soo saaray u dooda xuquuqda falastiiniyiinta ayaa waxa ay dhankoodu ku doodayaan mareykanku in ay dhaqangeliyaan shuruucdiisa ay ka mamnuucida gargaar militari iyo sanad milatari oo loo kala wareejiyo dhinacyada ku howlan xadgudubyada sharciga caalamiga ee bini aadanimada ayaa lagu yidhi aqalka cad ayaa meesha ka saaray dalabka shuruudla-aanta ah waa looga dhigayo gargaarka israael isagoo inta badan dib u soo celinayo go-aankeedii birta leh ee dalku waxayna ku boorinaysaa koongareeska inay ansixiyaan sharciga maagelinta shisheeye intii laga codsan lahaa gargaar milatari oo dheeraada in la siiyo israel maamulka baidhen waa inay si deg dega u joojiyaan dhammaan hubka lagu wareejinayo israael iyo dowlad kasta oo kale oo xun oo u hubka u adeegsanayso in maraykanku lagu soo weeraro oo kale in hub dheeri ah loo dira israel keliya ma aha xadgudub sharci caalami ah iyada oo sidoo kale waa xadgudub sharciga maraykanka oo mamnuucaya in la hubeeyo dalalka ay geysteen ama ay geystaan xasuuqda ama xasuuqa iyo sidoo kale kahortaga gargaarka bini aadamnimo ee dadka gaajeysan ama dhibaatadu haysato dhanka kale so warar kale ayaa soo baxaya oo sheegaya in israaeil ay u diyaargaroobayso difaac weyn inay u diyaarsato kadib weerar ay doonayso in ay ku qaado maamulka isra waa falastiiniyiinta dhankooda iyo sidoo kale iiraan falastiiniyiintu waa isdiyaariyeen iyagoo ka baqdan qaba in weerare kaga imaadaan dhinaca maamulkan isra-el ee gumaystaha ah waxayna u arkaan haddii ay qaadaan tallaabooyin dheeraada inay qaadi karaan qorshayaal kale oo ay kaga hortegayaan wax walba oo ayagu dhibaato ku ah maadaama ay jiraan caqabado kaga imaanaya dhibaatooyin weynna sababi kara oo ay u arkaan in tallaabooyinkaasi ay ayagu saamayn karaan gudahaan saxbeen hakaasayaanu kusoo gabogabeynabaraamijuleedkeena taniyo qaybta kaleintwa ku kulmi doono nabadgelyo